kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaa ku soo dhawaada barnaamijkeeni kulan gaara inuga hagaag toddobaadkan iyo barnaamijkeena waxaa noogu martay aqoonyahan maxamed muuse cawaale oo aan ku waraysanayno bal waxyaabaha keena in ay caradu u ku dhaco inay carra guurto oo uu ku dhaco waxyaabaha loo yaqaano dhinaca deegaanka injiraafu turba amase desertification inay meeshaas ay saxaaro noqoto isagoo arrintaasi ka warramayna waxa wiy marka hore aad iyo aad waan kugu mahadnaqaya kole haddaad maanta soo booqotay oo intay yaraydaan aqaanay inaa waxga weydiiso aad baan kugu mahadnaqayaa ta ugu horreysa waxa weeye maanta adduunka su-aashaadii weydiisay waxa weye adduunku maanta intiisa badan weliba afrika iyo dhulka saxaraaga ah way sii maratay camuuddii sare ee dhulka wax ka bixi jireen iyo kuwii dhulka biyaha dhulka gelin jiray iyo wixii oo dhanna waxaa bedelay maxay ahayd bani aadamkii oo batay cagafcagaftii oo batay dadkii oo batay noloshii oo badatay geedkii la wada xaaqay kolkaas meeshii oo sagax roobkii daayay roobkii markuu daana camuudda sare ayuu qaadaa togogan cusub ee ka hargeysa oo kale weyn oo mina ayuu ku ridayaa ilaa meel ilaa badi awalle meel walba biyo walba meeshaasa lagu qaban jiray taasa dhulkii inoo geli jirtay taa intaa waxaan raaco nabaad guurka keena waxa weeye haddii aan yar faahfaahiyo waxa weeye waxaa keenay dee saad u og tahay lixdankii magaalada hargeysa dee konton kun qof kama badneyn maantana 2 million dheera waa ku dhowdahay sidaasi leegba tuulo meel walba tuulo laga sameeyey kuwaasaa meel walba dhirtii laga jaray kuwaasaa dhulkii wuxuu noolay saxraa aan waxbaba gelin hoosu gelin sa intii haddana waxaan raaca meeshii tog weliba soo maray togo yaryar oo fara badan ayaa mid wale koona kaga yimaadaa wixii biyo dhan ilaa biyo la xiday maahe halkii intay yimaadaan dabeedna ilaa badda halkaa ka galaan waxaanuga hagaag haddaynu eegno waxaa jirta maanta in meelaha aad arkayso dhinacii dhuxusha in meel walba baabuurta ay jeedhay in xurfadood dhulkii ka samaystamay oo fiicharkii dhulku meelo badan uu isbedelay bal waxyaabaha ku dhooda maxaa keena oo meelo boholo samaysmeen oo aad arkayso jara in jarar waaweyn oo tawagacay waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan waxaa u wanaagsanta waxa weeye waa arrinta somaliland haysataba iyo dadkan afrika inta badan ee dhulkan rewba ku yaryahay dhulkuna kol hadduu buuri leeyahay u fororo oo nin walba meesha doono daaqo oo kontrool yeelan weydo oo dhaqankii hidihii iyo sidii xoolaha loo dhaqan jiray hore intay laga bedelay wax dhaaman aan la keenin ayaa hadda waxay noqonaysaa meeshii dee in biyihii intay socdaan ayay maxay ahayd ayay gelayaan maanaha togagaha togaga waxaa ka daran gawaaridii ma badatay gaadhi waliba tuulo walba ma geeyay wax ilaimaka sidii hore ma nihine kolkaas halkii wadadii uu maray kolkay shiro 2 bilood 3 bilood jooga hadduu haddana sii maro maalin dambadarsa meesha doloshanto bohol noqotay bohol noqotay oo sii baabiisay maalinta kalena wuxuu intuu noqdaa ayuu haddana wadadii qarimantay isagu sameeyey uu ka baydhayaayo tii kale hareeraheedu maraya tog kala ka soconaya halkiibaad arkaysaa tog weyn oo isna maxaa ahayd tuuladii yarayd ee dadku ay joogeen wax ku dooniyey soganusa waxaana waxoo dhan waxa ugu wacan pressure waxaa la yidhahdaa population pressure dadkaa badanaya ummaddii baa badanaysa noloshii hore reer miyiga aynu ku noolayna ka tagnay ninkii reer miyiga ahaa ee qaadka cunayna adhiga ka xoolaha eegaya dabada shiliinta ka guraya ka shaqaynaya wuxuu noqday kama khaada fadhiya ee baalkii jaadka aadnaan la fadhino kolkaa inaad nabaad guur aad maxay ahayd aad ka wareegtid waabeen kaalood wa hagaag maxamed muusow waxaa jirtaa dhirtan matalan dhir badan baa imika dabar go-aysaa oo balkaalinta dhirtu ay ka qaadato inay ka hortagto desertification-ka ama inuu meeshaasi saxaaro noqoto in badan baad ka hadashay bal waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa ka mid ah waa su-aal aad u wanaagsan waxaa ugu wanaagsan waxa weeye inaad ogtahay mooyeene adduunka imika geedka ka hadlaan nin waliba geedkii cilmi culimmadii adduunka ayaa waxay ogaadeen geedku inuu yahay ka adduunkaba ilaahay caza wajal layna siiyey ee noo siiyey in carbon dioxide-kiina geedkii qaato oxygen-kana inaka dadka bani aadmi qaataan bani aadmiga meel dhuxushii meel walba geedkii jaray ayuu dhuxushi kolka caleyntii isbedelka sameynaysa adnaad oxygen-ka ka helaysay muxuu ahaa wixii carbon dioxide-kan geedku qaadanayay ilaa ilaahbaa saa u sameeyey ayaa baabaay tii maxay keentay
waxay noqonaysaa uun waadiga imi kaarko China haddii maanta igti sanka iyo abku xiriin wixii dhan waxa way oxygen kii iyo carbon dioxide ku batay pollution kii ah dakhawgii baa dhacay oo maxay ahayd dhulkii oo dhanba maxay ahayd si kale noqday oo wuxuu neefsan jiray ku noolay oo dhanba isbedelay ninkan dhuxushan eriyana halkii dhuxushan iyaga waxa leeyeen qof maxay ahayd dhuxushan waaweyn taqiiq badan koolka la yiraa af Soomaali kubay dhagaxa ayuu leeyahay waa ku warshadaha lagu sameeyo qiiqa dambe qiiqa iyo kiinoko gawaaridii lagu yar badatay oo aanad baa waaqoon wixii baa isdhex galay kolka hadaan maxay ahayd aanaynu mar uun maxay ahayd ku soo jeesan dhulka sidii horena nabaad guurka kol hadaan xoolo dhaqatadu sidii hore aanay xoolihii u dhaqayn kol hadaan daa reenmigu kii hore inuu naqaanay xoolihii geelay ka shaqeeyay ee shilinta ka guri aanaynu helin deynaynu system kale u bedelo yaa oo isku dayno dadka iyo xoolihii wixina dhaqno sidoo maysid saas uu wax ku sameeyay samadkana laakiin sidii hore aan u fadhiyay waxana qaban maayo qaadkiina waan u fadhiyaa waan cunaya waagaag in badal waxa ku talin jirteen matala meelaha seerayogo inay jiraan iyo makabeerihii oo daragtay meelahi xooluhu ay daaqayeen oo dhan oo laga wada samaystay in la wada ooday dabeetala in xoolihiina in meel ay tagaal aan jirin bal aan arimahaasi in ka waran su'aashaas waa su'aalaha ugu wanaagsan way tahay waxay tahay waxa weeye waynu badannay dhaqankiina wuu adkaaday dhaqankii aynu naqaanay ninkii yaqaanay wuu socday ragga ka mid ahayba ugu dambeeya anu malaynayaaba xoolihii dabeedna iyo dhulkii kolku bedelmay waxaa jiri jirtay neefka kolku roobku dawa meelbu ka dii jiray meeshaasaa ayaa dadku xitaa isugu tegi jireen oo wada cuni jireen way isi soo dhoweyn jireen iminka meel walba waxa laga jeexay beer iminka qaar baa maylal dhan oo aanad garanayn oo lagu odhanaya nin baalayntan haduu lahaado kolkaynu inteeniina korono soo inuu dhiskoodhinamaadna maaha ila tuuladii yaraabaad qaybsato qaadatay hadaa soo garmaysiin wixii oo dhamina waxa weeye simbli waxa weeye waxaan la yidhaha soomaaliyeed maxay ahayd sis adduunku iyo dadku ma noqon karan sidii hore uun way badanayaan maxaa la yidhaha dhallinyaradii dhallinyar kale cusub baa soo baxaysa new generation kala soo baxaya oo caqalkii reer miyiga aqoon oo gabaygii iyo geeraarkii geedka magaciisa aqoon isoo garmaysiin kolka waxaa loo baahan yahay inaynu isku dayno inaynu system cusub samayno oo xoolihiina u dhaqan karno oo beer u samaynsan karno oo ku noolaan karno lana waynu badanayna dadkuna adduunkuna wasda wa hagaag bal dhirtan hore matalan quraca iyo sogsogta iyo dhir bal hadda iyo gobkeeni iyo bal hadda kaalmaha ay ka qaataan dhinaca desertificationka amase inaan meeshaasi saxaaro noqon iyadoo aad dhirtaasi iminka aad aragto inay sii wada dabar go-ayaan waa daba sheegto dabar go-an maaha sii dabar go-ayaan wa dabar go-anba argeysa wada goba ayaaban garanay caruuraan u caruuray hadday wada goba soo garabaysid maantana xaraf iyo waxaad ku arkaysaa imperial maaha xaraf iyo tuga hoostiisa ayaad meelmeel ku arkaysaa awlna halkii salaadintaaba xitaa dhul gobabka qaarkood lahaan jiray oo kolka talanayaan iyo dadka halkaa isugu yeeri jiray wixii imika ma jiraan waxaa dhacay maanta completely haddaad u baahatid adugu oo maaragtay u baahatid boqol iyo toban iyo shan geed magacoodii iyo meesha ka baxaan iyo sida baxaan waan ku hayaa ta kalaan ku haya waxa weeye waxa laala wixii ugaar joogu jiray dhulka waddankeena magacyadoodii iyo wuxuu macaashin beriha baan ku haya alalay markaad iga baahatidna waankaan rabayna laana waxaanaa jecla dadku inay ogaadaan in meesha wax jiri jireen tan aan ku waramo ma systemka ma samaysanay dowlad caq wanaagsan iyo maaragtay dowladda wax walba wada taqaaneen haddaana dowladdu wax walba aqoon wa hagaag wadabtao in badan baad adugu aad ka soo sheekaysay oo dowladdo aad ka mid ahaydoo adugu waagii aad joogtay xaggaana aad ka shaqaysay maantana deegaanku kaalin weyn buu ka qaataayo wasaaradda deegaanka iyo kaalin weyn bay ka qaataa dhinaca ilaalinta ugaadha iyo dhinaca howlahoo dhan marka balqudheeda waxa aad ka warantaa oo kale sida dadweynaha aynu uga wacyigelino in ay matalan dhirtiibaa maanta la goynaya xataa oo dhuxushii laga dhigaya dhirtii qalala muxuu ahaa ingain qoyanayd bal hadda duruufo badan kolle daraasado badan waad samayso sidii looga badbaadin lahaa aan ku waramo forces maanta wasaaradda horumarinta miyiga iyo ilaahay wuxuu gacanta u geliyay gabadh dadaasha oo runtii dadaasha oo intaa wax beeraysa oo intaa canaananaysa oo intaa oo kolba meel walba isa wax uga beertay aad yaabaysid hadda soo garmaysan maxaynu u baahnaa oo kale ilaywa taasoo marka wasaaraddai la cidiidiidmayse waxaynu kol lagu baahnaa gebigeeda mayoriska soo madarag magaalo walba waayna greening of the cities waxaan la yidhaha ingiriis in la dhireeyo magaalada
waxaa ku dhowda dadweynaha bal hadda sidii guryahooda ay u dhireyn lahaayeen oo deebetana weliba gaar ahaan matalan dhir faa'iido loo amba saytuuna amba guryaha waad aragtay maanta meelo badan ee loo samayn lahaa oo hadhna ugu filan isla markaana la manaafacsado ku dheeda bal ka warran taasi waa taagu wanaagsan iminka adduunka tii hore ka tegayo xitaa waxay sameeyaan saxaaraday sameeyaan se camuud ku guraan goose haddana mid kale ka sarreeyaan saxaarada kale goose tii hore ka saaraan goose wax ku guraan oo camuuddii wax ka beeran hadda waa saytuunkii iyo rumaankii iyo liintii iyo wixii la baxaya kolka haddii waxaas gidaarkaagii maxaaba u faanaya aniga idinla joogaa gidaarna le waxna mamaerin waa dhaqan dhaqankeena wuxuu noqday dhaqan aynu u baahannahay inaynu yar hagaajino iminka halkan waad arkaysaa ninkaa meeshaale meeshaan liinanku joogno de hadduu wax ku beero waa ka baxayaan liinti baa kaaga baxaysa waxaa doontay soo garmaysid aqalkaagii wax laga yaabin madhan yahay soo garmaysid dee wax jiri kara la samayn karaa wanaagsan wax jiri kara oo la samayn karo oo loo baahan yahay ugu dambeyntii bal dadweynaha matalan waayo wacyigelin badan bay u baahan tahay sidii desertificationka ambasi loola dagaalami lahaa in wasaaradda qura kuma koobna adigoo qura kuma koobno in badan baad aad ka soo shaqaynaysay marka dadweynaha ayay tahay ina dhegaysanaya bal inay dareemaan qiimaha geedkan uu leeyahay in akhtarka ilaahay nagu abuuray iyo faa'iidooyinkiisa maxaad kula dardaarmi waxaan kula dardaarmi lahaa waana su-aal wanaagsan waana su-aal weyn waxaan kula dardaarmi lahaa dee dhirta nabadgelyshada oo ilaaliya oo ninkii haddaad beeri karta beer adug aqalkaaga hortiisa ku beer gidaarka magaaladaada ku beer dabada miyiga meel haddaad degtid iskaga beer miduumaa bixiyahay aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaasi waxa weeyaan aqoonyahan maxamed muuse cawaale oo maanta dhinaca ka hadlayay desertificationka amase sidii aanu saxaaray meeshaasi aanu uga dilaacin aad iyo aad ayaa mahadsan yahay annaka ka rajaynaa inuu waraaqo badan oo kale oo aanu ka faa'iidno dhirta iyagu ka hadlayo waxyaabaha kale xoolaha shimbiraha waxoo dhan isagoo daraasado badan sameeyey aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dhegaystayaal intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii kulan gaar ah kaniga intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kale ah sidaas iyo nabadgelyo. Thank you.